بني كل هذا حلو بنصنع الفرسانكا حفيز كأورك بالبادو برنامج ثاني بدي أقول حول هذا العهد القرآن كهواكين شو محمد سلمي تقدر تشكر القرآن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين كل هذا حلو بنصنع الفرسانكا حفيز كأورك بالبادو برنامج ثاني بدي أقول حول هذا العهد القرآن كهواكين شو محمد سلمي تقدر تشكر الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. تعرف حفيز كأورك بالبادو بقول هذا أفضل يسرا إما كان حسين وين لها بدي مكان أورك دكتور أحمد آدم البوحاني سوق المدينة السوقية. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد والله يا روحان مانتا كفر حسن هاي فرتان كحفيز كأكفر ناي مقادة بورما كدق دونا حرونتا دحي قبلاء أول يسلم إن شاء الله تعالى ما هو كون سكي من دونا وانا فرحب فافتان كأوروكا وقبلاء بريدا ما لقى صوب فري أي حديك اللي قيبتك البيت الدين هذا إن شاء الله تعالى ويقن يوحي كدن بيا وحان بلاب دونا فرتان كفر حفيز هاي وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن sidoo kale waxa arshaxaan ku ilaalinayna oo kale marnabaadka in aanu aran raacin adabiyadka ismeeyada doono kale marka alxamdulillaah inaan guri furanay aad awooda soo keenay markaas soo casuunay nabadnay alxamdulillaah furanay xafiiskaana maanta waxa bilaabay shaqadiisa oo bilaabay ayaanu cadeyn hadii la ilaado ururku sidaas ku aragteen ama ka maqasheen goob fara badan waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono urur aasaaskiisa uu noqon doono in uu ku dhawaaqo shareecada islaamka ummadana ugu yeero in ay diintooda xaniifka ku toosaan waayo intaynu dalkani soo jiray iyo waxa ku dhawaanaysaa konton sanadba ku dhawaanaysaa konton iyo laba sanad baan jeclaynay tahay inta ay somaliland iyo soomaaliya dhabaan ba ay xorta ahaayeen haddana intii soomaaliya gaar waxay ahayd 20 sano wax ka badan baa maanta marayna waqtiga intaa lagan marayno waxaa la odhan karaa dalka intaa waxa dhibaatada gelinayay ee mashaar ku furay waxay ahayd iyaga oo asalkoodii diinta ka maqnay ee ka maqnay taasi waa maamulka ummaddu inuu mar kasta hoggaankiisu janjeersanayay ama eegayay meelaha loo joogay lixdamaadkii markii ilaa iyo lixdankii ilaa sagaalixdankii waxaa u maraysay hoggaanka in loo qaado wax loo yaqaano calanka dimuqraadiyadda in la qaado calanka dimuqraadiyadda markaa lagu magacaabay soomaaliya in loodhan jiray waa dalka ugu dimuqraadsan afrika lagu magacaabay oo weliba madaxweyneyaashu si nadiif isugu wareejiyeen maamulka lagu magacaabay waqtigii ka dambeeyay waxaa la qaatay nidaamkii shuuciga ahaa oo la yidhi awoodda shuuciyadda ugu xoog badan afrika waxa weeyaa soomaaliya lagu magacaabay waxaanu galnay haddana sagaashamaadkii oo la yidhi waa dalka ugu qabyaalad badan afrika aynu soo galnay haddana anagu waxaan halkaasi tijaabinay wax kastaba kuna baaba'anay kuna kala tegnay fidna iyo dhibaatadaas noogu filan kafa baan leenahay waxaan leenahay maanta waxaynu doonaynaa inaanu asalkeenna iyo usuushiina u noqonno oo aynu idhaahno ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inoo dejiyey maxaa amarkiisa aynu ku qaadanaynaa waxaan isleenahay taasi waa ta loo noqon doono ummadana badbaado u noqonto mar kastaba naftiina badbaadinaysa dalkiina badbaadinaysa ummadiina badbaadinaysa sidaa awgeed waxaan anagu u dhisannahay inaan la hadalno cuquusha bini'aadamka oon caqligooda qancinno laakiin aan caadifadooda qancinin oon anagu durbaan beena iyo siiga iyo qiiq mid aanu samaynin waa la awoodi karaa in la qaado oo dhaqaalo badan lagu bixiyo maanta in la yidhahdo gabadhno kareeyo durbaan ka tumanayna waa la awoodi karaya laakiin wax ka soo mirdhalanaya ayaana jirin therefore waxaan ku khasbannahay inaanu xaqiiqad u noqonno oo cid waliba ay samayso inta ugu awoodda fiican bulshada ay casumato dibeedna ay sidaasi ku howl gasho ilaa idin waxaan rajeynaa ururkan urur quwad inuu noqdo gobollada awoodda mar haddii uu kasoo istaago waxaan rajeynaynaa inay taageero fiicshan u fidiyaan oo ilaashada ururkoogaasna waxaan ku baaqaynaa markaasi inaan ballan qaadayno maalinta awood dalka hadda la wareegno in aanu ugu baaqi doono cid kastaba nabadgelyo iskaashi wada qabsi inaan la samayno wada wajar ku dhanba sidaa awood waxaan rajeynaynaa ilaahay idinkii horumar dhaba iyo waxqabad dhaba inaan ka gaarsiidoono saas arkaa baxayaa salaamu calaykum.
sidoo kale maadaama xaf maadaama xafiiskan aan furnay maanta waxaanu ballan qaad hore ku sameynay inaanu ururka horumarinta gobolada awdal iyo sanle ee xagga arrimaha dariiqada asterda aan ugu ballanqaadnay $5,000 waxaan maanta rabaa inaan ku celiyo mar labaad inaanu ballanqaadka mar labaad samaynayno sida oo kale aanu fulin doorsan u dhaqsiya badan haddii lahayd ururka asterda ee dariiqyada iyo wadooyinka gobolada awdal iyo sanle dhisa waxaan ugu deeqnay $5,000 haddii lahayd bixin waxaan kaloo waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan xubnaha kasoo qaybgalayaasha in aanu dhignay xafiiska faylkii urur kasta waxaa laga doonayaa gobol kasta inuu 1,000 ka liisgareeyo ayaa laga doonayaa sidaa awgeed faylkii waan diyaarinay xafiiskiina ugu furan yahay waxaan ku rajo weynaa sidaa ugu degdega badan leh ciddii daranaysa ururka fahamtay mabaadiihiisu inay iskeento unuu yeeno maddii laysla sajilo liiskii iyo qoraalkii la samaysta sida u dhaqsiya badan insha allahu tacala idin yaalla oo soo sijisaan insha allahu tacala gudoomiyaha cabdiraxmaan jooga ayaa jooga sidoo oo kale waxaa jooga cabdiraxmaan muuse ayaa jooga isaguna dhinacayga labaad waxa weeyaan waa xogayaha gobolka weeyaan marka guddoomiyuhu waa cabdiraxmaan xogayuhuna waxa weeyaan waa cabdiraxmaan waa tubic weeyaan guddoomiyuhu waa cabdinaasir waa lawyerka cabdinaasir uu naga maqan yahay maanta